waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo soo socdaa qodobo kale oo muhiim ah, balse markan waddanka Britain. Sida aad la socotaan, muddadii ugu dambeysay dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Britain waxa ay wadeen abaabul xoog leh oo weliba ay kaga dayanayaan, mararka qaarna ay doonayaan inayba kaga hormaraan jaaliyadihii kale ee waddankan uga soo horreeyay ee muddo iyagu ku noolaa waddankan, sida jaaliyadaha dadka ka yimid waddamada Asia sida Pakistan, Hindiya, Bangladesh, Turkiga iyo kuwo kale oo ka soo horreeyay. Haddaba maxay sameeyeen Soomaalida oo dowladda waddanka Britain ay iminka u soo dhoweyneysaa? Waa ay leedahay Soomaalidii iminka wax badan bay fahmeen oo ay doonayaan in ay kala mid noqdaan qowmiyadaha kale ee waddankan ku nool si caruurtoodu ay ula qabsadaan waddanka, noloshiisa, waxbarashadiisa iyo horumarkiisa intaba. Magaalada Leicester ayaa waxaa lagu qabtay kulan ardayda doonaysa inay jaamacadaha galaan iyo kuwa waxbarashadu ay ku adkaatayba talooyin lagu siinayay. Arday kasta waxaa la weydiinayay waxa uu doonayo iyo sababta uu waxbarashada uga haray, waxaana isu yimid community-ga Soomaalida iyo dad kale oo ajaaniba, iyadoo lagu casuumay jaamacadaha waaweyn ee waddankan si ay markaa caruurtu fursado ugu helaan. Tallaabadaasi horey waxaa u qaadi jiray dadka kale ee ajaanibka ee ku nool waddankan oo caruurtoodu sidaa u daba socon jiray, marka ugu dambeysana horumar badan waddankan ka sameeyey. Haddaba dowladda Britain ayaa tallaabadan Soomaalidu ay qaadeen ku tilmaantay mid ka timid maskax fayow oo markaa horumarinaysa caruurtooda, bulshada waddankana horumarkiisa qayb ka ah. Haddaba waxaa qadka toos ugu jirta Dottoressa Samira Xasan oo ka mid ah dadkii hawsha wax ka abaabulay oo runtii isu keenay caruurta Soomaalida ah si ay ula mid noqdaan asaagood waddankan. Dottoressa Samira Xasan, haddaad imaqlayso, waxaad iga warantaa marka hore hawshan siday ku bilaabatay iyo sida aad ammaanta ku hesheen oo aad iminka la leeyahay Soomaalidii waxbay fahmeen? Waa mahadsan tahay su-aasha nadaara aad weydiisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baad ugu mahadsan tihiin ku soo dhawaada barnaamijkeena oo ah Somali Careers Fair oo ka dhacday magaalada Leicester. Marka aad iyo aad baad ku soo dhaweynayaa, jazaakumullaah khayr. Barnaamijkan waxaan usoo qabanqaabinay annagoo ah dhalinyarada community-ga, si aan dhalinyaradeenna iyo ciyaalkeenna aan tusno farsamadaha farabadan iyo shaqooyinka farabadan ee ka jira dunida. Waayo ciyaalkeenna badanaa iskuulka markay galaan oo kasoo baxaan, waxaa jira ciyaal badan oo u yimaada oo yidhaahda ma garan karno waxaan future-ka qabsan karno, waxaan tiigsan karno, jaamacadan gali karno, iyo career-ka iyo profession-kan gali karno. Sidaa daraaddeed baan u jeclaysanay inaan isu keenno intaasoo dad oo wada dhalinyaro wax bartay oo xirfado fara badan leh ay ka mid yihiin dhakhaatiir, lawyeriin, architects, injineero, kuwa computer ku takhasusay, IT, technology, xataa qaar journalism iyo cyber security ku jira, iyo noocyadaas oo fara badan, maca jaamacadihii Leicester College iyo University of Leicester, De Montfort University, Loughborough College iyo maca poliiska imaanta nagala soo qayb galeen si aynu uga qayb galno barnaamijka ay caruurta carruurteena tusaan barnaamijyada iyo waxbarashada jira si ay caruurteennana u tiigsadaan. Waayo ciyaalku wallahi runtii ayaamaha kan waxbarashadii way ku adkaatay, markay waayeen waxay tigsadaan iyo meeshay u socdaan iyo hadafkay gaadhayaan. Marka waxaa jira dad fara badan oo raba inay caruurteena gacan qabtaan, kor u kiciyaan, niyadooda u dhisaan, u tusaalayaan oo tusaan waxa dunida ka jirta. Insha allah marka sidaas si leeg baan rajaynaynaa inaan barnaamijkan sanad walba sidaa ku wadno insha allah magaalooyin fara badan oo ka dhaca sida Birmingham iyo Cardiff iyo London. Marka meel walba ay Soomaali joogto, waxaan aad idin ku soo dhaweynaya barnaamijkeenna, aan idin ka codsanaya inaad ka soo qayb gashaan insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.